madaxda iyo hoggaamiyeyaasha saddex iyo konton wadan oo ka socda dalalka qaaradda Afrika ayaa maanta ku sugan magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, waxaana ay halkaasi u joogaan hal ujeedo oo isku wada mid ah oo ah inay ka qayb galiyaan shirweynaha Afrika iyo Shiinaha oo arbacadii shalay ka furmay dalkaasi, waxaana uu shirkaasi socon doonaa ilaa lixda bishan oo ku beegan Jimcaha berri. Madaxda ka socda Afrika ee shirkan ka qayb gelaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee xilligan ka taagan yihiin xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay heshiiska isfahanka ee isla qaateen Soomaalilan iyo Itoobiya. Shirkan Afrika iyo Shiinaha waxaa aan ka qayb galaynin dal qura oo ah waddanka Eswatini, maadaama oo dowladda Eswatini ay xiriir la leedahay jasiiradda Taiwan. Waxaa kale oo aan joogin Soomaalilan oo aan la aqoonsanayn, isla markaana si lamida dalka Eswatini xiriir la leh Taiwan. Martida gaarka ee shirkan lagu sharfay waa xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres, halka sidoo kale urura caalamiya iyo kuwa heer gobolina ay joogaan shirka Shiinaha iyo Afrika. Haddaba waxaynu warbixintan kooban ku eegi doonaa xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee ka dhexeeya dalalka Afrika oo ay wadar ahaan ku nool yihiin dadweyne ay tiradoodu ka badan tahay 1,512,254,000 iyo waddanka Shiinaha ay ku nool yihiin 1,419,307,287 qof, iyadoo Afrika ay qiyaas ahaan 100 milyan oo qof ka badan tahay bulshada Shiinaha. Madaxda Afrika muddada ay joogaan Shiinaha waxay heshiisyo maalgashi iyo kuwa ganacsi la geli doonaan dalka Shiinaha oo maalgeliyaha ugu weyn Afrika iyo sidoo kale deenbixiyaha ugu weyn ee qaaradaasi ay leedahay. Shiinaha, Mareykanka, Yurub iyo Ruushka ayaa tartan iyo loolan adag ugu jira sidii ay ugu soo kala dheerayn lahaayeen kasbashada quluubta madaxda Afrika oo maamula dalalka ugu faqirsan dunida ee ku yaala qaaradda ugu qanisan caalamka. Waxaana uu Shiinuhu hadda noqday shuraakada ugu weyn ee xiriirka ganacsi la leh Afrika, iyadoo 4 meelood marka loo qeybiyo meelahaan ee Afrika wax u dhoofisa Shiinaha, waxaana ugu badan ee Shiinaha loo dhoofiyaa macdanta, shidaalka iyo biraha kala duwan, halka sidoo kalena 16% waxay Afrika lasoo degtay uga yimaadaan dalka Shiinaha. Xukuumadda Shiinaha ayaa sheegtay in xaddiga qiimaha ganacsi ee sannadlaha ee Shiinaha iyo Afrika uu gaari doono $300 bilyan sannadka 2030, halka sidoo kalena uu Shiinuhu noqday deenbixiyaha ugu weyn ee qaaradda Afrika ay leedahay, waxaana muddadii u dhaxaysay sannadadii 2006 ilaa 2022 uu Shiinuhu ku maalgeliyay Afrika lacag dhan $190 bilyan oo deyn ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adaha caalamiga daraaseeya xiriirka ganacsiga ee Afrika iyo Shiinaha. Shirweynihii Afrika iyo Shiinaha ee kan hadda socda ka horreeyay oo sannadkii 2022 lagu qabtay dalka Senegal ee galbeedka Afrika, waxay dowladda Shiinuhu ballan qaaday in lacag dhan $40 bilyan ay ku maalgelin doonto dalalka Afrika, sida lagu sheegay warbixin lagu faafiyey telefishinka Al-Jazeera. Marka laga yimaado horumarka iyo maalgashiga uu Shiinuhu ka sameeyey Afrika, haddana waxaa jira dhaliilo xoogan oo ka taagan qaabka ay dowladda Shiinuhu ula macaamisho dalalka Afrika, iyadoo Shiinaha lagu eedeeyay in dhaqaalaha xoogan ee uu haysto iyo deymaha Afrika uu siiyo uu adeegsado dabin iyo shabaq uu ku ilaashado khayraadka dihin ee Afrika, halka sidoo kalena lagu eedeeyey in maalgashiga deynta ku dhisan ay samayso dowladda Shiinuhu uu mararka qaarkood saameyn xoogan oo xun ku yeesho deegaanka iyo bulshada Afrika ee ku nool deegaanada maalgashiga laga wado. Tusaale ahaan, toddobaadkii la soo dhaafay waxaa dalka Uganda ee bariga Afrika ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeeda mashruuc ay dowladda Shiinuhu ka hirgelinayso halkaasi oo lagu dhisayo dhuumo shidaalka u kala gudbiya dalalka Uganda iyo Tanzania, kaasoo ay gacanta ku hayso shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo kaashanaysa shirkad kale oo ka socota dalka Faransiiska. Waxaana ay dadka mudaharaad ee ka cabanayeen in mashruucaas uu barakicinayo kumanaan qof oo reer Uganda, sidoo kalena waxyeelo u geysanayo deegaanka. Waxaa kale oo Shiinaha lagu eedeeyay inuu si khaldan uga faa'iideysto khayraadka dabiiciga ah ee dalalka Afrika ay leeyihiin. Balse Shiinaha iyo Afrika ayaa la sheegay in shirkan uga socda Beijing lagaga hadli doono sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka dhasha maalgashiyada iyo deymaha Afrika ay siiyaan, iyadoo Shiinuhu uu doonayo in xal waara uu helo caqabadaha jira maadaama uu ku jiro loolan uu doonayo inuu Afrika kaga adkaado dalalka xafiiltanka kula jira ee ay ka mid ka yihiin Maraykanka iyo reer Yurub. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
ما شاء الله سو دوادا لا جانقاد شركه تيليسوم محمل وحي كو دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سو كلا غولهين وا غوجي وا ايشا بليكتيدا انتو سو غدلنايو هذا البقم حق اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها اي اونلاين جيمسكا هدبا محمل سو غشو غوريغاغا حفيزكاغا اي غوبتا دا شقو فضلا نقل سو حديد نمبر كا غابن 121